وحربنا إن شركة هاس عن أشياء إن قيب كقطان نذيفين تحبت ما دام قشن كود وجبوا إنه نقضي قشن عيجة صارين وعي جلين تنا يا بلا وها إن حبت قشن كوكو بذين هيلا نذيفيو سن الله بدا كجرا أي سنعة في ما درق وسبب بعد إيه بلاستيك أو هل كان لجوس وضعيو كوحدن أو ويلال إيه قبل كهوبان أي قطرت وجوين إيه دبرجاء كوكيني كرتن الله بدا كجرا وأرك شركة هاس سمية بعها إيه بلاستيك هذا dalin yaradan oo ka socda jaamacadaha umada Soomaaliyeed iyo Banaadir waxa ay ka kooban yihiin laba qaybood oo barta xanaanada xoolaha iyo culuumta deegaanka sida ay dhalinyaradan aaminsan yihiin xeebtan bacda iyo plastikada taala ayaa cudurro u keenta kaluunka gunta hoose ee biyaha ku nool waxaana cuduradaas ka dhaxla aadanaha oo malayga si joogto ah u cuna muhiimada qashin qaadistani waa xal raadinta iyo badbaadinta malayga marka loo fiirinayo plastic gaanaga oo aan fitinerigana wuxuu nooyahay effect boo wuxuu saameyn badan buu u leeyahay xoolaha waxa ognahay xoolo badan oo la qala in laga helo maxaa aha bacaha oo kale iyo caagaga oo kale sida u badan tahay lo'da oo kale oo marka ugu badan aan ku aragnay ishaan bacaha oo kale plastic ga waxaana dadka oga waaninayna inay joojiyaan isticmaalka bacaha oo lagu badashto waxyaalaha gacanta laga sameeyo bulshada waan wacyi fiican ka haysan waxyeelada bacdu deegaanka ay u geysato ayaa sabab u ah in si joogto ah qashinka badda loogu shubo yaa qatar ku ah badqabka kaluunka badda ku jira qiyaastii in leeg hal saacadood oo aan shaqeynayna waxaan ka soo saarnay 500 kilogram qiyaastii nus tan oo qashin ah inta u dhaxayso dhismahan ocean iyo dhismahan dolphin inta u dhaxayso waxaan ka soo saarnay qiyaastii hal saac gudahood aan shaqeynayna waxaan ka soo saarnay 500 kilogram anaga macnaheedu ma aha inaan yani qashin ka qaadno waxa jira dad shaqo ku leh inay qashin ka qaadaan laakiin anagu waxaan rabnaa inaan kor u qaadno wacyiga bulshada ay ku aadan in aan in xeebta ahayn qashin qub yani dadku waxay aaminsan yihiin badda in qashinka lagu tuuro laakiin badda noola kale sida biriga ah oo kale ta ku nool waxay u baahan yihiin kaluunka cunayna badda ku nool yahay dabcan hadii plastic badda lagu tuuro ma dhamaanayso weligeed way jiraysaa ilaa 500 ilaa 1000 sano jiraysaa caagiro plastic ah oo biyaha ka cabta badda ku tuurtay soo marka anaga waxaan rabnaa marka bulshada inaan ogeysiino dhalinyarada halkan joogta oo wiilal iyo gabdho ka kooban ee astaanta lagu garan karo ee funaanadaha cagaaran wataahi waxay aaminsan yihiin in malaayga ku jira badan la dhibaateeyey oo taasina ay sababeen shirkadaha sameeya biyaha noocyadooda kala duwan oo caagadaha halkaas lagu riday ee qayb ka yihiin maanta dunida oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta badbaadinta duurjoogta si gaar ah waxay nadaafad ka sameeyeen xeebta liido si looga hortago caagadaha balaastiga ka samaysan ee halkan yaalla in inta badda galaan ay saameyn ku yeeshaan malaayga gudaha ku jira boqolkiiba 90 qashinka badda iyo noolaha ku jira dhibaateeya ayaa biriga ka yimaada sidaas waxaa qaba jamaal cabdikariin maxamed oo culuumta deegaanka ka barta jaamacadda umadda soomaaliyeed sanadkan laakiin waxaa lagu xusaa life below water yani macnaheedu yahay waxyaalaha marine species ee badda hoosteeda ku nool yani in laga fikiro waana arrin aad u muhiim ah laanno ma ka maarano brotiinka aan cunno brotiinka waxaa laga helaa kaluunka digaagga marka maalin walba waa daily life kan wax kamid ah in la difaacanayo runaantii aad u fiican tahay oo laga hadlo ardayda laga wacyigeliyo oo dhammaan ummadda soomaaliyeed loo sheego qashinka badanaana beriga ka yimaada 90% qashinka badda badaha soo gaara wuxuu ka yimaadaa beriga runaantiina in yani la hadlo adi bini'aadan anaga haddaanan hadday waxna soo gaaraan anaga human rights watch iyo dadka xuquuqaha u dooda idaacadaha iyo ayaanu hadlay laakiin haddii noolaha ay wax soo gaaraan ama kuwan badaha ay wax soo gaaraan cid wax hadlaysa ma lahan marka yacni in anaga u hadalno oo aan dhahno noolayaashii way dhiban yihiin in yacni wax lala qabto oo qashinka laga ilaaliyo ugu yaraan hadda waxba la soo bikin inaan qashinka aan badaha kusii firdhinayn inaan ka dhowrno dadka ka shaqeeya nadaafadda deegaanka ayaa erayo dacaayadaha kala kulma bulshada taasoo niyad wanaag aan u keenayn dadka hawshaas qabanaya haddii aragtida dhalinyaradan ee ah badbaadinta noolaha badda ku jira guuleysato waxaa kale oo caafimaadkoodu uu wanaagsanaan doonaa aadanaha oo si wanaagsan u cuna hilibka kaluunka calaadan muumin goobjoog muqdisho